بسم الله الرحمن الرحيم كنا وناسن دمان تيم با داود يال ملك استوات شوكتان كسو دوادا وركي دينو دودين كي مانا يا حارونتا تلفشي كهوريا اللي مقالة ده هرقيسة عبد الشكور سلابان عبد الكريم مانيقو وهي دلسو عسينا يا قد بدا وراركا وقوة وينا وحي كليهين مدح وينها سومالي لان مدني موسى بيحي عبدي ايا كالي وده هدلاد سومالي لان يسومالي اسلام ركاسينا وحوشي جي ان لوبا هاي هاي ان باشا عالم كوغر نقدور لابدا دينا madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa isaguna Soomaaliland ugu baaqay in ay markale hormuud ka noqoto mid uu dhexmara labada dhinac xisbiga mucaaradka ah ee wadani ayaa isaguna xukuumadda Soomaaliland iyo wasiirka hore ee wasaaradda arrimaha dibadda ku dhaliilay fashilkii shalay ku yimi kulankii loo balansanaa ee u dhaxeeyay Soomaaliland iyo Soomaaliya ee loo baa la doonayay in uu ka qabsoomo magaalada Nairobi ee caasimadda waddanka Kenya qodobada wararka dibadda aan idin haynana waxaa ka mid ah dawladda Uganda oo qoranaysa 1500 askari si ay ugu biiraan ciidamada ka jooga Soomaaliya ee AMISOM maxkamadda cadaaladda adduunka oo mudaysay kiiska u dhaxeeyay Soomaaliya Kenya ee ku saabsanaa badda iyo Mareykanka oo xaglinaya dhinaca Kenya daawadayaal kuwaasi waa qodobada warkaad ku daawad doontaan iminkana u diyaar garoobaa wararkaas iyo warar kale oo ku saabsan Soomaalida iyo caalamka